iyadoo ahayd maalintii shanaad ee xisbiga talada haya ee Soomaaliland ee kulmiye uu lahaa kaltanka doorashada madaxtooyada Soomaaliland ayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye waxay isugu soo baxeen xeryada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyagoo ku soo bandhigay cududooda taageere ee xisbiga ku leeyahay waxaana kala qayb galay taageerayaasha xisbiga wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga kulmiye Mudane Muuse Bihi Cabdi gudoomiyaha golaha wakiilada xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo masuuliyiin kale inkastoo intii ay munaasabadda socotay ay ka dhalatay rabshad kooban oo dhexmartay koox dhalinyarada iyo ciidamada amniga Soomaaliland ee goobta ku sugnaa waxaanu jawiga goobta isku bedelay sidani rasaasta joojiya wareega ciidanka joojiya rasaasta ka daaya dadka rasaasta wareega war gaariga hala banada gaariga ayay ta saaranba banada gaariga ayay ta saaranba ka daaya gaariga wareega wareega wax yar si kadib waxaa xuseed mudan in safgarasho laga gaaray munaasabaduna ay sideedii u sii socotay ugu horreyn waxaa taageerayaasha xisbiga kulmiye kala hadlay fagaaraha akhriyada ee magaalada Laascaanood wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha caafimaadka gudoomiyaha golaha wakiilada iyo masuuliyiin kale inaad doorataan xisbiga kulmiye saddex masalo darteed waa midda koowaade waa xisbigii horumarka abaal la idinku ah soo saama waa xisbi guulaysanaya oo guushii u muuqato inta saddexaad waa xisbi uu u sharaxan yahay nin badal wah oo khabiir ah oo dhaqan leh oo qawl leh oo adeen toogan yaa taana ku doorta waa nin bisil oo siyaasi ah kulmiye ee sanadihii buuxda bayse hoggaaminayay nin la uu yahay madaxweynihii lixda toddobada sanadood ee soo socota dalkan hoggaamin lahaa halkaan aan idinku soo dhaweynaynaa halkaan aan idinku soo wada dhaweynaynaa iyagaynu hadalka uga baxaynaa ilan wax badan baynu isu sheegnay waxba isugula keena harin meel wanaagsan baynu tahay uu ahaa meeshan waa meeshaynu ku doorannay axmed maxamed siraayo haddana waxaynu ku celinaynaa muuse kulmiye baanu wax ku leenahay oo shirqo ku nahay oo waxaynu ku qaban karaa ugu dambayntiina gudoomiyaha xisbiga kulmiyana musharax madaxweyne ee xisbigaasi muuse bihi cabdi ayaa mahadnaq dheer kadib rajo wanaagsan ka muujiyey taageerada xisbiga kulmiye uu ku leeyahay gobolka isagoo gudoomiyuhu ballan qaaday in qabyada gobolka ka jirta uu xisbigiisa kulmiye uu dhammaystiri doono barnaamijkiisa siyaasadeedna ay ku xidhi doonto waxqabadka gobollada bariga timacada wuxuu yidhi markii uu dabaal degaya gamaanka sidii kuwii halkan jooga oo kale ha argaagtaba neefku ceejiyo ha afraaro cirka ha isku shareero ha caddaato salaantu Laascaanood salaantu way idinka caddahay soo dhaweyntu way idinka caddahay waa maalin jimco ah salaadii waa idin haysaa shirka waa soo koobaynaa bismi illaahi raxmaan raxiim mar labaad waxaynu maanta wada nimid doorashadii waynu gelaynaa waxa haddaynu kulmiyaan nahay waxaynu ku gelaynaa kow nabadgelyo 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 laba waxaynu ku gelaynaa midnimada Soomaaliland midnimada Soomaaliland saddex waxaynu ku gelaynaa cadaalad iyo sinaan cadaalad iyo sinaan iyo berita ka wanaagsan maanta iyo mustaqbalka ma nihin xisbiya cusub oo malacawaara oo imika meel barbana wax ka bilaabaya walaalayaal anagu waxaanu leenahay wixii horeynu qabanay wixii qabya ah waxay u qabiyoon baanu garanaynaa waa xalinaynaa wixii naga qaloocsanay waa toosinaynaa qorsho danbo horumarineed oo midaysanna waynu gelaynaa ree soolo waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliland mid ah oo cadaalada oo loo siman yahay oo la wada leeyahay oo mustaqbalka laga wada shaqaysto horaa waanu usoo jaabinay madaxweynihii hore waddadu jeexay ee nabadgelyadana ee horumarka ayaynu sii wadaynaa wixii naga qaldoona waa toosanaynaa nagu dhigi maayno rag imika weel maran sita oo waxay ay ku hadlayaan bay waxaan yeeli doonaa waxaan yeeli doonaa annagu horena waxaana waa qabannay waxaana waanu saxaynaa qorshaha cusubna waanu haynaa kaasaynu gudaha golaha u gelaynaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Soomaa.
خضر عيسى ساب تي في.